faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay magaalada Lascaanood iyo jabku culus ee huwanta lagu gaarsiiyay dagaaladii shalay ilaa iyo xalay ka dhacay magaalada Lascaanood militariga Soomaaliland oo la wareegay fariisimo hor leh oo huwanta ay ka carareen maxaabiis baxsad ah oo gacanta lagu dhigay iyo maamulka Puntland oo ka cabsi qaba awoodda ciidanka Soomaaliland xogtii ugu dambeysay xaaladda Lascaanood guusha ciidamada qaranka daawadaadii ay taa markii ugu horeysay channelka soo gaaray subscribe saar nagu soo biir muuqaalkan share garee hagaaga faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaaladii xoogganaa ee magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool ka dhacay saacadii la soo dhaafay kuwaas oo u dhixiyay ciidamada qaranka iyo sidoo kale kooxaha huwanta maalmihii u dambeeyay ku dhumaaleysanayay qayb ka mid ah buurta aaga maraaga ayaa waxay dagaal culus la galeen ciidamada qaranka waxaana halkaas jab xoogan lagu gaarsiiyay ciidankii maleeshiyaadka hubaysnaa sidoo kale ciidamada qaranka ayaa qabsaday fariisimo hor leh oo ay ku sugnaayeen kooxaha huwanta ee magaalada Lascaanood kadib markii ciidamada qaranka kuwii ugu tirada badnaa la isugu geeyay aagga toga maraaga halkaas oo maalmihii u dambeeyay kooxaha huwanta dhaqdhaqaaqyo ay ka sameynayeen ciidamada qaranka ayaa qabtay sidoo kale rag badan oo ka tirsan kuwa huwanta oo ka barbar dagaalamaya aagga toga maraaga waxaana ciidankaas la geeyay saldhigga goojacadda oo ah taliska ciidanka qaranka ay ku leeyihiin magaalada Lascaanood banaankeeda ciidamada qaranka waxay qabteen dhul isku wareeg ah oo 20 kilometer ah aagga ilaa iyo Lascaanood gala sidaas oo kale ciidanku waxay ku sii wajahayeen gudaha Lascaanood sidaas waxaa yidhi sareeyagaas Nuux Ismaaciil Taani oo howlgalkii ugu dambeeyay ka warbixinaya ayaa waxa uu sheegay in huwanta isku dayayso in dhaqdhaqaaqyo iyo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqay ku sameeyaan ciidamada qaranka si howlgalkooda iyo sidoo kale in ciidamadooda dhaawacyada ah ay u marsiiyaan jidka dheer ee garowga Lascaanood balse ciidamada qaranka ayaa jidkaas gabi ahaanba jaray sidoo kale ciidamada qaranka ayaa ku hortagaya dhaqdhaqaaq kasta oo gurmad ay ku heli karaan kooxaha huwanta dagaalada kooxaha huwanta ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada qarankana waxay kaga gol leeyihiin inay ciidanka ku kala eryaan kadibna jidadkaas ay marsiiyaan gurmadka iyo sidoo kale dhaawacyadooda ciidamada qaranka oo ka warhaya xogta in dhaawacyo badan ay ku jiraan aagga toga maraaga ayaa ka biya diiday waxaana halkaas lagu garaacay madaafiic tiro badan oo ciidamada qaranka saacadihii u dambeeyay ku garaaceen aagga saldhigga toga maraaga saldhiggaas hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka qaranka waxaana ciidamada huwanta laga saaray bara kontrol oo markii hore gacanta ay ku hayeen oo godad ay ka qoteen sidaas oo kale saraakiil ka tirsan kuwii hoggaaminaysa huwanta ayaa ka baxsaday aagga lagu dagaalamay waxaana xogta lagu ogaaday in dhaawacyada iyo dhimashada askarta weerarkaas uu yahay mid aad u tiro badan khasaare badan ayaa soo gaaray kooxda huwanta waxaana halkaas ku dhintay 20 askari oo huwanta ka barbar dagaalamaysay dhaawacyada ayaa kor u dhaafaya ilaa 50 ka mid ah ciidamada qaranka ayaa gacanta ku dhigay ayagoo ku sugnaa godadkii kolkii hore ee kaga carareen kooxaha huwanta ciidanka qaranka dhaawacyadani u booga dhagaya ayaa geeyay saldhigga goojacadde waxaana kadib ay markay bogsadaan la geyn doonaa Hargeysa si loogula xisaabtamo gumaadka ay ka geysteen magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool jihooyin kala duwan ayaa magaalada Lascaanood hadda ciidamada qaranka ay kaga sugan yihiin waxaana dagaalku isku adeegsaday hubka culus khasaaraha badan ee soo gaaray huwanta ku dhex dhuumaaleysanaysa Lascaanood ayaa aad u tiro badan sida aynu xogta ku heleyno huwanta way qarinaysaa guud ahaan khasaaraha weerarkaas kasoo gaaray balse waxaa muuqanaya in laga soo qaadayo sawiro iyo sidoo kale in gudaha magaalada ay ku dhex gudbinayaan dhaawacyadooda iyadoo askartii ugu badnaa ay ka dhaawacmeen sidaas oo kale ciidamada qaranka ayaa weerarka waxay ku qabteen in gaadiid dagaal ay ku qabsadeen sidaas oo kale waxaa beenoobay sheegashooyin ay sheegteen kooxaha huwanta qorigii BMKH ay sheegteen huwanta inay dhideen ayaa beenoobay maadaama qorigaas aanu dhicinba kadib markii ay soo saareen muuqaalka qoriga BMK xumaaday muuqaal kale oo BM ah muuqaal si fiican loo daawaday ayaa muujinaya qorig kasoo dhacaya xagga dambe qoriga BMKna waxaa la ogaaday in sidaas u dhicin taasoo keentay in sheegasho been ay abuuraan kooxa huwanta ayagoo sheeganaya in huwanta ay loo adeegsaday qoryaha nooca loo yaqaan BMK oo ciidamada qaranku ay adeegsadeen sidaas oo kale saraakiisha ciidamada qaranku waxay sheegeen in gaadiid dagaalkuwii ugu tirada badnaa aagga toga maraaga lagu qabtay xukuumadda Soomaaliland waxay wadaa in dagaalkaas ay soo afjarto lana soo gabagabeeyo huwanta ku dhuumaaleysanaysa aagga Lascaanood saraayagaas Nuux Ismaaciil Taani oo ciidamada ka hor hadlay waxa uu sheegay in howlgalku yahay mid sii socon kara oo ciidamada huwantana la doonayo in dhulka ay haysato ee Lascaanood gebigood laga saaro ciidanka gudaha ayay ku sugan yihiin hadda waxaan doonaynaa in howlgalkii ugu dambeeyay aynu qaadno
magaaladaas ay noogu soo saarno argixisada huwanta ee ka dagaalamaysa iyo cid kasto argixisadaas huwanta taageeraysa yiri Israa'iil gaas nuux Ismaaciil Taani saraakiishii ciidan ee ugu badnaa ayaa ka soo goostay dhanka huwanta waxaana sidoo kale askarta la qabtay huwanta ay xogta sheegaysa in ciidamada qaranku ay geeyeen gooja cad halkaas oo la yaabo in saacadaha soo socda loogu sii gudbiyo magaalada Hargeysa huwanta lascaanood ka dagaalamaysa waxay noqdeen inay guwaan sidoo kale gaadiidka shacabka qaarkood oo waxay tuqarraq iyo ceergaabo ka soo baxay gaadiid shacab ah oo halkaas ay ku guweyn kooxaha huwanta ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland ayaa si adag u cambaareysay xadgudubyada huwanta ay geysanayso iyadoo sheegtay in ay ku kacayaan xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka kooxii huwanta ay ka dagaalamayay lascaanood lixdii bilood ee u dambeysay hay'adda MSF International ayaa ku dhawaaqday inay joojinayso howlihii ay ka waday magaalada lascaanood kadib markii cisbitaalada ay noqdeen kuwo military oo kooxaha huwanta dhibaatooyin badan ayaa halkaas ka geysteen sida muuqata huwanta ayaa madaafiic ku garaacday goobaha shacabka ay ku badan yihiin iyadoo taas markay madaafiic ku garaacaan kadibna dusha eeda kaga tuura ciidamada qaranku waxay sheegeen in ciidamada qaranku ayagu adeegsanaya madaafiic ay duqeeyeen bartamaha lascaanood taasoo beenowday waxaana xoga badan lagu ogaaday in huwanta dhexdooda madaafiic inta tuuraan oo goobaha shacabka ay ku tuuraan kadibna ay ku eedeeyaan ciidamada qaranka sheegashooyinka isdaba jooga fashilka howlgalkooda dagaalkii lascaanood oo wejiga la sii yeelanaya waxa uu muujinayaa in maalmihii gabagaba ay ku jiraan kooxii huwanta ee magaalada lascaanood ee xarunta gobolka soolkalkii hore dagaalka bilaabay maxaabiiska baxsadka ee gacanta lagu dhigay ayaa aad u tiro badan sida muuqata waxaa si jirta in militariga Soomaaliland maalinba maalinta ka dambeysa ay sii qabsanayaan baro kontrol oo kolkii hore huwanta ay madaafiicda ka tuurayeen kana arbusheeyeen ciidamada qaranka baraha kontrol ee ugu badan ee laga qabtay waa aagga toga maraaga ilaa bari sidaas oo kale galbeedka kor hore ayaa laga xalfliyay kooxaha huwanta oo dhulkaas wuxuu noqday dhul nadiif ka ah argagixisa iyo huwanta lascaanood ka dagaalamaysa xubnaha lagu daba jiro ayaa badankood baxsad ku ah bartamaha lascaanood bartamaha lafteeda waxaa isku haysta ciidamo qabiileed oo qaarkood jaamac siyaad ayaa diiday in dagaalka lascaanood ay ka qayb galaan kuwa garaadadii isku sheega ahaa ayay ku ilaalinayaan bartamaha kuwana waxay waardiyeenayaan in garaadadaas aysan dhuuman maadaama qaar ka tirsan garaadadii kolkii hore dagaalka bilaabay lascaanood ay ka baxsadeen magaalada dhinaca kale ciidankii Puntland ee ugu badnaa ayaa la qabtay oo ciidamada qaranku waxay qabanayeen ciidamada Puntland ee markii horeba dagaalka qaybta ka ahaa taasi waxay walwal ku abuurtay maamulka Puntland oo cabsi xoogan ayaa soo food saaray waxaana fashilmay howlgaladoodii iyo damacoodii ahaa in lascaanood ay ku daraan dhanka Puntland ciidanka ugu badan ee Puntland laga qabtay waxay wateen gaadiid dagaal iyo sidoo kale qoryaha nooca Mareykanka uu bixiyo oo ciidamadaas waxay ahaayeen BSF Puntland iyo BNBF Puntland ciidanka loo yaqaan kuwaas oo tababar gaar ah siiyaan ciidanka Mareykanka ee boosaaso ku sugan sidaas oo kale dowladda Soomaaliland ayaa waxay dowladaha caalamka u dirtay dambiyada dagaal ee Puntland ka geysatay lascaanood iyadoo Puntland markan walwal xoogan ay ku hayso lascaanood iyo xaaladeeda haddaba aragtidaada daawadeenno reeb nabadgelyo.